ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo kormeer howleed maanta ku tagay xarunta dowladda hoose ee Xamar halkaas uu kulan looga hadlayay horumarinta caasimadda kula qaatay gudoomiyaha gobolka. Wabdi ka socda golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa gaaray magaalada Garoowe halkaas oo ay u tageen xoojinta wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda qaramada midoobe waxayna ka wada hadleen horumarinta arrimaha xuquuqul insaanka. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxda labada Kuuriya oo markii ugu horreysay ku kulmay caasimada Kuuriyada Waqooyi. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn wararka gudaha iyo dibadda aan idin hayna caawa warkaas iyo warar kale oo faahfaahsan oo idin akhriyo ku soo dhawaada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kormeer howleed ku tagay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho halkaasi oo kulan looga hadlayay horumarinta caasimadda kula qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir sida ay ku warramaysay wariyaheena Nasra Bashiir Cali. xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa maanta kormeer shaqo ku tagay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre waxauna halkaasi kulan kula qaatay maamulka gobolka Banaadir oo hoggaaminaya duqa magaalada Muqdisho. kulanka uu shirgudoomiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay hirgelinta qorshaha horumarinta caasimadda, sugidda amniga iyo dardargelinta adeegyada bulshada ee uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yuriisow oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa xusay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay u soo bandhigeen waxyaabo u qabsoomay maamulka gobolka Banaadir iyo hifsiga horumarinta bulshada ku nool caasimada Soomaaliya Muqdisho. In ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre ayaa nagu soo booqday xafiiska dowladda hoose Xamar, tan oo qayb ka ah kormeerkii uu ku maray hay-adaha dowladda. Bacdamaa gobolka Banaadirna ay xaruntii caasimada halkan tahayna fursad weyn inoo idanaga inuu nala kulmo madaxdii gobolka Banaadirna fursad uu helay uu ka dhagayso warbixin xaaladda meeshay marayso, horumarka aan ka sameynay magaalada aan toddobadii bilood aan joognay, runtii aad iyo aad buu noogu dhiirigeliyey shaqada adag ee aynu bulshada u hayno. Wuxuu kale aad nagula dardaarnay in la xoojiyo howlaha ahaynu ay ka mid tahay arrimaha dardargelinta sugidda amniga, dardargelinta howlaha dowladda hoose, adeegyada shacabka loo qabto iyo sidii shacabka loogu adeegi lahaa oo ay ka mid tahay arrimaha nadaafadda, oo ay ka mid tahay arrimaha in dimuqraadiyadda dalka laga hirgeliyo doorashooyinka. Marka runtii aad iyo aad aan uga mahadcelinayna ra'iisul wasaaruhu inuu mudan gaarasiyey maamulka gobolka Banaadir oo ah maamulka keliya ee shacabkiisu u saarayaa midnimada iyo wadajirka umadda Soomaaliya, islamarkaana aan rajo weyn ka qabno in horumarka dalka oo dhan caasimadda halbowle iyo wadna u aha inaan annagana kaalinteena ka qaadano, waana u ballan qaadnay. kormeerkan maanta ra'iisul wasaare Qayre uu ku tagay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa qayb ka ah dardargelinta qorshaha isla xisaabtanka iyo korjoogteynta oo lagu tayeynayo howlaha muhiimka ee bulshada u hayaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Wabdi ka socda golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa maanta gaaray magaalada Garoowe halkaasi oo ay u tageen xoojinta wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. warbixinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Nuur Maxamed Shariifka. Wafdigii ka socday sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee qaybta ka ahaa sanatarada loo kala diray dhammaan dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Wafdiga ayaa garoonka waxaa ku soo dhaweeyey gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka dowladda Puntland, madaxweynihii hore dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole iyo xubno ka socday baarlamaanka Puntland. qolka martida ee garoonka diyaaradaha Garoowe ayaa halkaasi waxaa saxaafadda kula hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland Cabdulaahi Cali Xaashi. waxa uuna sheegay in sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay wakiil ka yihiin dowlad goboleedyada islamarkaana ay ku soo dhaweynayaan Garoowe. mudanayaal,
idinku waa ka duwan tihiin baarlamaanka aqalka shacabka idinku waxaad tihiin matalayaashii isteedada ama baarlamaan dowlad goboleedada waxaan idinku soo dhoweynaynaa gurigiinnii laydinka doortay waan idinku hambalyeynaynaa maanta aad timaadeen isuna qaybiseen isteedada soomaaliya waxaan rajaynaynaa in ajenduhuna idii hagaago hawshuna qabsoonto soomaali waxay iyadu qabsato dhexdeeda waxbay u tahay laakiinse wixii lala wadaagaa waxba kama soo dhammaadaan senator cabdiraxmaan maxamed maxamuud furole oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in wafdigan senatarada ah ee soo gaaray garowe ay qayb ka yihiin senatarada loo kala diray dhammaan dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalk soomaaliya aqalka senatka ah inay matalaan ama aqalka senatka ah oo dhan ama xubnahooda meesha laga doortay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka inay matalaan danahooda inay matalaan mar haddii markaa isqaabyadaas yimaadeen sahan weeye xoog baa la urin doonaa raboor baa la qori doonaa meel waxbaa laga keeni doonaa waxmar baa laysugu geyn doonaa markii la dego ajendada aan samayno sida loo kala horeynayo waxaa la arki doonaa madaxda dowladda halka madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo dowladdiisa si iyagu hadba u doortaan in loo arko baarlamaanka guddiga joogtadaaba hadda jooga barnaamka xiran yahay soo maahinta ha guddiga joogtada waa la arkayaa waxaa kaloo ajendada ku jira in qoladaan civil society-ga soomaalidu af soomaaliga lagu yidhaahdo bulshada rayidka iyadana waa la arkayaa codsi saaka iiga yimi qolada unibos u n amisom gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday qaramada midoobay waxayna ka wada hadleen horumarinta arrimaha xuquuqul insaanka wariyaheena nuur saciid tahliil ayaa qodobareedkan inoo haya kulan ku saabsan sidii maamul gobolka banaadir iyo hay-adda qaramada midoobay ay isaga kaashan lahaayeen xoojinta arrimaha lagu horumarinaya xaquuqul insaanka ayaa waxaa aqalka dowladda hoose xamar ku yeeshay duqa magaalada muqdisho mudane injineeriiso iyo madax ka socotay hay-adda u n ka u qaabilsan arrimaha xaqul aadanaha qodobadii ay mas-uuliyiintan ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa sidii loo xoojin lahaa barnaamijyada lagu horumarinayo arrimaha dhowrista xaqul aadanaha iyo sidii dadka barakacyaasha ay u heli lahaayeen nolol ku habboon mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda qaramada midoobey waxa ay maamul gobolka banaadir ku ammaaneen sida ay u horumariyeen barnaamijyada kor loogu qaadaya xaqul aadanaha iyo qorshooyinka ay u diyaariyeen kumanaanka qof ee caasimada kusoo barakacay gudoomiyaha gobolka banaadir mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan injineeriiso ayaa kulan kadib warbaahinta qaranka la hadlay magaaladan muqdisho iyo sida bulshadeedii xuquuqdoodii loo ilaalin lahaa waxaan u ballanqaadnay in maamul gobolka banaadir maamulka shacabku yahay isla markaan mar walba u taagannahay qof kasta muwaadin soomaaliyeeda xuquuqdii sidii loo ilaalin lahaa waxaan u sheegnay dadaalada aan ka wadno dadka barakacyaasha oo aan aad iyo aad u danaynayno in dadkaas ay helaan xuquuqda shacabka kale ay leeyihiin waxaan kale ka wada hadalnay doorashooyinka soo socda sidii dadka barakacyaasha iyagana looga qaybgelin lahaa waxaan kaloo warbixin aan ka siinay horumarka aan sameynay muddada yareeda koobneed aan joognay sida aan bulshada ula falgalno sida aan degmooyinka u dhiirigelno iyo sida kooxaha argagixisada ay mar walba u dhibaateeyaan shacabka oo hadda u dambaysay degmooyinka hooladaag iyo hodanba dhibaatooyinka khasaaraha leh ay u geysteen bini-aadanka annagana aan u sheegnay inaan dadkii badbaadinno daaweyno kooxaha argagixisadana ay mar walba falal la beegsadaan marka runtii arrimahaas ayaa ugu muhiimsana nuur saciid tahliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed ayaa deeq dawo ah iyo gaare ambalaas ah ka gudoomay dhakhtar soomaaliyeed oo ka howlgala dalka Jarmalka sida uu ku waramay wariyaheena Axmed Cumar Doktor Cabdinaasir Cali Maxamed oo ah dhakhtar soomaaliyeed kana howlgala isbitaal ku yaala dalka Jarmalka muddo sanadahana ku noolaa dalkaasi ayaa maanta qalab caafimaad iyo gaari ambalaasa iyo baaskiilo loogu talagalay caruurta agoonta ee ku jira xarumaha ciidamada asluubta
كدر اي افقوي او كوري جيي تلسك عيدن كاسبوبت الصماليات سي قلب كاسي لوغو اذيقو محابيس الصماليات طلب كان عافمات كو دور قيبتكو كوبان ايا لوغو اذيق دونا محابيس تكو جرت حبسك ده حمر سايو هلان اذيق عافمات او دمستران تليها عيدن كاسبوبت الصماليات سر ريو قد بشير محمد جامع كنان ايا اقوم هد عليا موادن كان صماليات او قرستي ان قلب كان عافمات كا وجود ده قدت كيس وحن وجود باقي جن عستل سومالي هنا يكون ده صدان موادن دكتور عبد الناصر علي محمد هديدان أدو جيدان وككوبان أمبلاس كسدو جيدان أن قلب كان محوها عفماتك ويكمل ذهين أن وحن وصم بليس ترضو إنت وكبر أنت هاي أن صريره محوها فيست كأمد أن مكان سعود كل جو باري يا أجب خلاص بدنو عفماتو هركاس محوها كبوحة in u maanta martay aan kala wareegno oo uu ku tabarruco ama ku taakuleeyo dalkiisa gaar ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay ajri xasana rakaasiyo waxaan maleeyay inay yihiin 15 miskiladeedu inay yihiin waxaan u qaybineynaa marka saddex xarumood oo xarunta agoonta iyo danyarta ee afgooye xarunta agoonta ee danyarta ee doktor Kadare walabada agaasmaan la joogan iyo xarunta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed Dr. Abdinaasir Cali Maxamed oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyay horumarka ka socda xabsiga dhexe xamar waxana uu sheegay in uu si laba jibaar doono saacidda maxabiista taana waxa ugu dhaliyay runtii markaan arkay shaqada baaxadda weyn ee sidoo isaga sheegay hadda ka baxday aan xabsi ay tahay dhaqan celin markaan aan meediyaha ka aragnay aan filabtan ugu horeysa qaada runtii markii horena waxay ahayd meel aad dhibaato badan ugu muuqato baaxad weyn intaas kadib taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ku soo dhaweeyay taliska ciidanka asluubta gudoomiyaha jaamacadda umadda Soomaaliyeed taliyaha ciidanka asluubta ayaa soo tusay gudoomiyaha jaamacadda wax soo saarka warshada gudoomiyaha jaamacadda ayaa waxa uu sheegay in maxabiista heerka sare ee waxbarashada uu siin doono waxbarasho jaamacadeed oo lacag la'aan islamarkana uu talisku kala shaqeyn doono wax soo saarka warshada Axmed Umar warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay shirka uu madaxweynaha dalka ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada iyagoo sheegay in laga soo gudbay waqtigii Soomaalida arrimahooda shisheeyuhu soo faragelin jiray wariyaha Cabdullaahi Axmed Kulmiye ayaa tafaasiisha warkan inoo haya kulankan ay isugu yimaadeen Salaadiin Nabadoono iyo duubabka dhaqanka ayaa mid lagu taageerayay dadaalada dowladda Soomaaliya iyo in si wada jir ah looga soo horjeesto wax walba dhibaato u keenaya jiritaanka dowladnimada iyadoo la isku raacay in magaalada Muqdisho ay tahay mid nabad ah oo martigelin karto shirarka caalamiga Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed ayaa ugu horeen ka hadlay ujeedada kulanka waxaan markaa warateysta ka qabnaa oo diidanahay in shaki la geliyo nabadgelyada xamar ama Muqdisho xamar waa nabad waa lagu shiri karaa horaa loogu shiray dowladaha lagu dhisay ammaan la isku halay karo oo lagu shiri karo a ka jira xamar taas qodob waa qodobka kaleeto wuxuu ahaa inaan u baahanahay gacan saddexaad taasina nabad qabato waxayna ku tahay dhabar wareen madax bannaanida iyo dowladnimada qarannimada dhabwareen ku tahay ayadana sax ma aha waa ka soo horjeedna hadaan hodayaasha dhaqan qaar ka mid ah salaadiinta iyo nabadoonada ka qaybgalayay kulankan ayaa si isku mid ah isugu raacay in muhiim ay tahay ka shaqeynta dowladnimada iyo jiritaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ayaa kaalinta iyada buuxin karta ayaan leeyahay shisheeye maanta waxaan la baahanahay aniga ima muuqato ninka u baahanina maanta waa nin soomaali doonaya dhabar jabkeeda walaalaheenna waxaan leenahay dalka nabada ka jirta shir iska dhaafa wixiinu doonaa lagu qabtaa waxyaaba ka waaweyna lagu qabtaa dalka gacmo shisheeye hana soo dhex galaan waxaan ka soo gudurnayadana 2012kii ilaahay waxaan ka baryaynay inuu dib maygu celinin cid kastoo ku amigana waxaan leenahay walaalayaalow haydan deeqdood soomaaliya isu talisa soomaaliya is aaminta soomaaliya abriga suwataa taasaa ku bogaadeen hadan odasha dharka soomaaliyeedna magaalada muqdisho waxaan u ictiraafsanahay caasimadii soomaaliya inay tahay waxaan u ictiraafsanahay hooyadii soomaaliya magaalooyinkooda inay tahay
waxaan u ictiraafsanahay meesha keliya oo Soomaali ay ku midaysan tahay oo Soomaali ka dhiman weyday oo midnimadii Soomaaliya ka nooshahay inay tahay cidii tiray Muqdisho nabad ma aha haddee dhowr shir oo caalami ah aa Muqdisho ka dhacday waad ogtihiin wax dhibana kama dhicin nimanka Muqdisho nabad ma leh haddana shan shir oo wada tashi ah oo maamul goboleed iyo dowladda dhexe ah aa Muqdisho ka dhacay Muxuddiin Xasan Afrax oo ka mid ah nabadoonada ka qaybgalay kulankan ayaa akhriyay war murteedka ka soo baxay inta uu socday kulanka nabad nabad xumo looga shir waa inaan ka jirin waxba oo nabad yahay oo lagu shiri karo taas waa qaadanay waxa kale oo la soo saaray meesha inaan loo baahnayn gacmo shisheeye horta markii hore in ayaga loo jeediyo baaq nabadeed oo ah inay heshiiyaan oo ay walaaloobaan oo ay mugdi gelin midnimada iyo maaragtay dowladnimada Soomaaliya oo ay ka heshiiyaan arrintaas haddii ay dhici weyso dadka ayaga sameeya jooga mudulani ka dhisaa ka weyna lira Cabdullaahi Axmed Kulmiye warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Muqdisho waxaa dib u soo laabanaya adeegyadii isbitaalka xoogga dalka siin jiray ciidamada kadib markii qalabeyn iyo dib u dhis lagu sameeyay balse wali waxaa jira qayb ka mid ah isbitaalka oo burbur ka muuqdo warbixin ku saabsan howlaha isbitaalka xoogga dalka waxaa inoo diyaariyay wariyaha Maxamed Xasan Cali kun 1968 ayaa la howlgeliyay isbitaalka ciidanka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho waxaana xilligaasi ka shaqo bilaabay dhaqaatiir u dhalatay dalka Ruushka oo ay caawinayeen kalkaaliyaal Soomaaliyeed muddo kadib waxaa ku soo biiray isbitaalka saraakiil da'yara oo howlihii dhaqaatiirnimo la wareegay isbitaalka ciidanka xoogga dalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxa uu ku fadhiyaa dhul baaxad weyn leh isagoo ka mid noqday goobihii muhiimka ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka sanadkii 2014 ayaa lagu guuleystay in mar kale dib loo howlgeliyo waxaana lagu bilaabay teedhooyin xilligaas oo qayb ka mid ah gobolada dalka ay ka socdeen howlgallo magaalooyin badan looga xoreeyay maleeshiyada Al-Shabaab laga maarmaarna ay ahayd in la helo isbitaal u gaar ah ciidamada waxaana ku guuleystay dib howlgelinta isbitaalkaasi General Daahir Aadan Cilmi Naqarshe oo markaasi ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Qadiijo Iimaan Ceente waa agaasimaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka waxa ay sharaxaad kooban ee ka bixinaysaa marxaladii kala duwanaa uu soo maray kadib waxaa la gacanka wuxuu sameeyay dhaqaatiir Soomaali in loo diro dibadda inay wax soo bartaan iyaga ay ka shaqeynayeen marka kabacdi ma aynan joogin dad ajaanib oo isbitaalkan ka shaqeysa Soomaalida kaliya ka shaqeyn jirtay oo dhaqaatiir specialization kasta leh isbitaalka sidoo saas u ahay aniga marka waxbarashaan aaday marka waxbarashada aaday kadibna burburkan iyo dhibaatadan aan dhacday markan soo noqday waxaan la iga codsaday inaan bal wuxuun ka soo celiyo isbitaalka meeshii markaan arkayna meel oo hadda sarfayo kuma jirin wax fiican wax laga sameyn karo waxay kaliftay inaan teendhooyin aan ku fikiro inkastoo hadda uu shaqeeyo isbitaalka ciidanka xoogga dalka balse waxaa ka muuqda burbur xilligan waxa uu ku shaqeeyaa isbitaalka goobtii loogu talagalay in la jiifiyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka haddaba markii loo baahdo in bukaan ku jira isbitaalka loo sameeyo qaliin waxaa loo aadi jiray isbitaalada gaarka loo leeyahay balse waxaa baahidaasi daboolay madaxweyne Farmaajo kadib markii uu geeyay qalabka lagu sameeyo qaliimada markii dambe sanad markii la gaaray teendhooyinka cumrigooda sanad uu ahaa way naga duntay waxay gaartay inaan meeshan hadda aan joogno inaan usoo guurno oo awalna ahaan jirta qayb oo saraakiisha ay seexato laakiin ma samaysnayn albaab ma lahayn dariishada ma lahayn waxba ma lahayn meel iska rafaadsanay ahayd marka waxay aada ii taakulaysay gabar saaxiibadeeya oo hadda ah xisaabiyaha guud ee qaranka Faadun Cismaan iyo marka waxay ii keentay injineer allaha u naxariistay Xasan Macalin Nuur labadooda marka kala qaybsaday wixii dhisma ahoo meesha aan ku bixi u samaysmi lahay ayaduna albaabadii oo dhan ay samaysay isagana mas-uulihii iyo wuxuu sameeyey iyo dariishadihii haddaba si loo gaaro higsiga isbitaalka ciidanka xoogga dalka ee ah inuu soo ceshado awoodii uu lahaa haddaba maxay tahay kaalinta ugu aadan guddiga taakulaynta ciidamada qalabka sida waxaan nooga go'an inaan maaragtay aan ciidanka Soomaaliyeed aan garab istaagno oo maaragtay hiil iyo hooba aan garab istaagno insha allah
برنامجنا وبرنامج دير إذا كو ما دام أو ليجوجي إنه رأي إن نقول ديفتنا يقرب يستعجلنا عن أهره ونقرب جوكسنا أو ظروفنا كم وقتا دكتور كي لجود وين لها مركا إمارتي حول قل قلان إمارتي إن ماشي لكينا يأسد أو يكاتو وواحد رحم هذا دولدة تليانية جاية كم ذا دولدةها كارين توين كقتي دبوديسكا يهول قلنت إسبتالك عيدا كحوق دلك وحن أم هذا علنا يا سلاكيشي قرب يستاج إيموجي أنتي أنكو جد جري هوشة تليان دكتش رأيي فكرة دي سيبا هيد ماشان إن إسبتال الله سمي أول كهربا وحو قري مركا هل تختار يو حال قري نرسيال يو شيء باريست شيء باريست مركا أنك شيء بار بدن ما أنك قبل متي رابورتا بلا أنك من إنسالة ير سيدين هو هي سنة كذا جوجني وحكى لو وينه نوسو سعيد أيضا نجرين وحنس برنا تليانجا تليانجا مركا وحنك أصلا إني نكالميان نين وحقاد نوكالمي مركا أيو تي أم تحكم والله ماج أنتوني جنرال كمركا جوجي وحنو سميان مركا ريجنريتر إنه كانن سي أنكرنت البيل كذا نوجي يرادو علنا وينه قدن لمان أمد الصوماليات وحلقة فديا إن أي لحظة وحرتان اسمها يوتيانتا إسبتالك عيدن كحوق دلك أو كحران رجدا إلي كسمها مدحوينها دولو دقب لاتك كفرق البيت صوماليا يامان تمقال دا بيدبا كفرتي مشروع سر اللوغو قادة يك قيب قلك سياسة دي هاوينكا وريها ورباهين تقران كبيدبا وقصو هاد لسراج شيق سحاق يا قضو بريت كان إنو صدري دافور که مشروع دور که هوینکا کنفر قلبه دایکه قادن کران سیاست دایا و حاکا سوغیب گلی کسیمه مدحوینه اهن وزیر که بیره یا وراب که مدن محمد حسن فیقی قدومیه بارلمان که عبدالقادر شریف شیخونه مایه وزیره دا وزیره دا هوینکا قرشین تا یا ورفافین تا قدومیه شد دگموین که پیدبا برداله یا وکیلو که کلا سعودی هیده FCA, CRD, USSF مشروع عنو سعون دونا مدى أفر سنة عيا وحامال قلنا يهيدها FCA, CRD, USSF وحانا هواين كاكونو لدقموين كان كوركوسو حسني كودي رقلنا يا أرماها سياسة دا وحانا سيوة دجير أوفا فاهينا يا وزير كا وزارة دا هواين كا يهقوق الإنسان كمامل كا كونفور قلبيد نظيفها جا أرمية يقدوميها أورو كا هواين كا دقمدا بايدابو هاو سكر علي قدوميها دقمدا بردالة سالة أحمد شيخ حامد يو قدوميها دقمدا بايدابو مضاني عبدالله علي وطين أيا إياقونا سيادة أسو دوويي ما داما لغو فلين يو مشروع عن دقموين كودا ما داما لغو فلين يو مشروع عن دقموين كودا gudoomiyaha baarlamaanka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo kusimaa madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka mudane Maxamed Hassan Fiqi oo gabagabada munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in dawladda koonfur galbeed Soomaaliya ahamiyad gaar ah siinayso haweenka koonfur galbeed isla markaana haweenka ku dhaqan deegaanada koonfur galbeed kaalin weyn ka qaateen dhismaha maamulkan xilligan shaqeynaya amishada marka laga soo tago mid guud ee mujtamaaca intiisa kale ay la wadaagaan in la badiyo barnaamijyo sida gaarka ah ayagu u leeyeen taas ayaa muhiim ah waxaan rajaynayaa barnaamijkan inuu horseed inuu noqdo xidna inaan wadiyeeyay doonin in ummadda maxadda ku nool carqalad la geliyo lagu carqaladayo doorashada doorashada dadkeedu waa cad yahay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sharxay meel kasta ka sheegay baarlamaanka ayaa cadeeyey waxaa wax dooranaya waa baarlamaanka maamulka koonfur galbeed meesha lagu dooranayo waa magaalada xukumeed gaarka ah ee deegaan siraaji shaysa warbaahinta qaranka soomaaliya heshiiska beela walaala ah oo horey u dagaalamay ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada cadale ee gobolka shabeellaha dhexe muuse cismaan abto ayaa tafaasiisha warkan inoo haya
kulankan oo lagu dhameystiray heshiis laba beelo walaala ah ee horey dagaal ugu dhaxmaray deegaano ka tirsan gobolka shabeelada dhexe ayaa waxaa loo maray dhaqanka Soomaaliyeed oo waxaan lagu kala qaatay Sumal iyo Sabeen oo lagu gowracay goobta heshiiska oo ah deegaanka Ceelmuluq ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka shabeelada dhexe dadweyn aad u fara badan ayaa isugu soo baxay goobta kuwaas oo hoggaaminaya Neef Geel oo rati ah iyagoo u dabaaldegaya heshiiska nabadeed ee la gaaray qaar kamid ah odayaasha labada beel ayaa ka hadlay heshiiska ay gaareen iyagoona u soo jeediyay dhammaan beelaha degan deegaanadaasi inay midoobaan ayna ka shaqeeyaan horumarka deegaanka walaalaha inaan ku shalan heshiinay wax ayaa ka sheegay waxaan ku heshiinay allana maragu ka ahay abina waa idin sheegnay waxa waa dib ugu naqahay sii wadahayna ma taqaana waa xoogo haddii afkayga laga rabana waa sheega walaalahani walba ahayn ilaahay noo dhaliyey ilaahay nagu soo bixiyey allaha nagu dilanaan leenahay kunaan dhex jirnay aan ma taqaanaa dadka inaan ku walceshano shala ku ballanno waa qabnaa waa la qaadanay waa ku heshiinay allahana noo reeriyey inaan maaragtay Sumalkii Sumaynkii maaragtay wada diraysanno oo aan isu ducayno oo aan ilaahay ka cabsanno oo maaragtay dadku isnabadgeliyo oo maaragtay dadku walaaloobo oo dadku ahaloobo waxaa waaye dadku islaanimaa deeqdo walaalnimaa deeqdo ahalnimaa deeqdo dad darisnimaa deeqdo waxaa waaye intaas qofka uu fahmo oo islaanimo fahmo oo diinnimo fahmo oo ahalnimo iyo walaalnimo fahmo imaam daahir imaam maxamuud imaam cumar ayaa ka warbixiyey dadaalka ay u galeen sidii loogu guuleysan lahaa in la heshiisiiyo beelaha dirirta ku dhexmartay deegaanadaasi colaad waxbay baabaysaa maan waxba tarta mar kale iyo mar saddexaad aan allah subxaanu qaadir xasuusayna una mahadcelinayna beelihii naga aqbalay go'aanka iyo gogoshaan u dhignay heshiiskii isla qaataan u mahadcelinayna dadkii kasoo safray meel walba isaga yimid oo ka qayb qaatay ma hadceliyeen dadka degan deegaanada gobolka shabeelada dhexe ayaa waxay dadaal ugu jireen muddooyinkii u dambeeyay horumarinta hawlaha dib u heshiisiineed ee ka soconaya guud ahaan deegaanada gobolka shabeelada dhexe Muuse Cismaan Abtow Televishinka Qaranka Soomaaliyeed Muqdisho asxaabta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan weli waxaad la socotaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya studiyaha magaalada Muqdisho madaxda labada Kuuriya ayaa markii ugu horeysay ku kulmay magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha dalka Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa u safri doona caasimadda Kuuriyada Waqooyi si uu halkaas kulan in muddo ah la qorsheeyay u la yeesho digiisa dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un. Qabanqaabada kulan madaxeedkaasi ayaa ka socda caasimadda dalka Kuuriyada Waqooyi waxaana ka qayb qaadanaya sida la qorsheeyay 70,000 oo shacab ah oo soo dhaweynta qaabilsan. Labada hogaamiye ayaa yeelanaya kulankoodii saddexaad waxayna ka wada hadli doonaan sidii colaadda muddada dheer soo jirtay xal rasmi ah looga gaari lahaa loona abuuri lahaa jawi iskaashi iyo daris wanaag. Mudanayaal iyo marwooyin waruuxii gudaha dalka iyo dibadda inaga soo gaaray ee aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Waad ku mahadsantiin daawashada iyo la socodka wararkii barnaamijyada ka baxay SNTV waxay warareen lagu soo kordha. Inta aan caawa ku guda jirna xili tobinteena wareed ayaad ku daawan doontaan insha Allah inta ka horeysa waqti wanaagsan iyo daawashaha boona.